salaan kubad wala an waydiyaa hel leysaang latu ila waydiyaa ana hel dabaanga fade ko fargal beeday wa fade hel dabaanga ana fadaw wali ba leh bari orse ijmaadi oo wal leh madilla ku taba todoba gamaas dad leh oo wal leh hel dabaanka sa waydiyaa hay ee mayla rais wal kale dhibaato leh dad manka weerna wali ba fadaa dhanta li garab suruma megalka dhalinyarada gabdho mayla rais dhalinyarada malaaginta gobaalka iyalka yar yar idoo roogan hadiija ka tooleer waliba fadahaayanti oo owladin hataa in hiya erano ido idi dheelan hadiija dhabaag ay dadka guuroon ana sayan fado sheegahay marka ilaahay king roonya waliba faday kale ka daray dadka walaaleday ee gabdhoogan ku mid deeyin gobaalkana ku mid deeyin malaagadaana ku mid deeyin ee dhabaana dawladda dhaha naftatiido i kaalmayan ee dadka walaalada ee kulli jo garab ku helo fade walaana dadku nin weeri bari or si ijmaadi oo aanan in ku tabna oo mayla raay walaan sidii gamaas iyo fargamaas la ilaahayn iyo la in weeri aanan er waay waa in inta garab leeyso mayla raay tolan galo fade assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tan kan wali leh hadiije abdullahi ee mudunta halkii hadu weydiyaayta ee habar leebo wala si fade habar hadiije ku haboono un walsiyaan adduun ma kooshiini wali fadaane dadki helsho hadhamaadi weydiyo hayaan yoon tolu leen dadal leen hobiilay bangadar mandidin laakiin walaalaha gabartun walaale inni walaagi lisi waan la ka garab surum langan laa inaan iyo gudina dadkii laayeen dadkan durog iyo dadkii kumagun dadkii luway diifadi way diidi waan la si yafadan hadiija abdullahi nin weerti wono jamacadi iyo ursumadi ana diibni halki diibni todobaadii fadhi kala oo reer aw ka hayn Hadiija Abdullahi Malku Mudun marna mail rais dadkii qofkii mudnaayo boqolaal oo magal xaniik raar ahaan yadaanta iyo wal qofsadaas ogoonto kuryaasi ogoon kale tan yaa mail rais laanka si daray may balaha Malku Mudun ha bari ursugi jamacadii oo walan qofdaas hadii Ilaahay ogolaado helki hal ku fiir magabnaaday anti ati helbaan haytin mail raayele anka daran wareegti leeyo wili ba amal eed lanka maad yeelaa to kala maad banka dar doontaan lahaa to ku tan diibnay in liiba Hadiija Abdullahi uu no hadoorne Ilaahay roodisa Ilaahay ka doorodi anti sa adunku bilaawad wali leysaanay bari orse mir reer sheekh ah arradun deg Hadiijinay lagaadan asan fada oo Ilaahay karaan lanaga hubanti aragdeed oo todoba fadhi lahayd way fadaanaysa adduun ku bilaawday jeeb dilay saarnaynse Hadiija tookadna nee lagaado fadaan walaa unantaan surugni taaso Hadiija ba mudaysati lansha ku gabo masan hayn Hadiija may goobado doonta Hadiija sawal weelo doonta iraabtan oo beel dhabaan u leer idite oo dadaas emse se hal shay un ahayn doorni geeko hor deego maneen goorin un leen ko inay madun fayti aragni todoba fadhi aadi oo etayrne horta ba aadan hayti oo yara suubiyaan gabigaasna 98ka digin mir flag ba aan fahay 98ka wiilana ka koobanyi hadda kor wali yahay siyaasado sidu lamaada suuq midow ee lansan uduu sulka doorada oo ba siyaasaha ka qaadi 98ka sumadii oo tirtiro soo hantii oo si siiba fadaaw sagar isa iiri hor jaray la siin su'aalna soodkin in siidan ay kan kala siyaasadii suuq midow ata siyaasad suuq midow asan uduu ka qaadi 98ka sumadii oo aan ni tirtire soo hantii oo si siiba aniga ba siribsay salanka la igiri suuq la imado ijeeyay kulli hadii siyaasadda sabiidid ma sagir ma saas ma ka aalan maan ma ku sugaan siyaasadda kale wali erey ko sartis la siin ku jiraan sariirtis kale ciifada asa mobile shay seeland la siin ku saaran mal siin su'aalo kaas sidka yaraado badanaado sidiisa siin ku ogaaday soodkin siyaar kulli soona dibadeed ma ku koyn boorso masaarsha kaalo doontaan may ci adayne waan ka sheegana gabartan Hadiija Abdullahi intii musharax iyo geek handikati helki koofar galbeed oo meel raay todo baraka lahayti oo meel raay haweenka ka lahayti in geek yahanis sharaade taas aya meel raay haflo doontaan ka idayaan tolshan wali lana ama inii uu suugeeki aanu musharaxnimada oo meel raay walaalan han geeka xaday sitii tolkaan intii la gaada kuna odayaasha dhaganka annay anoo wax joog ka hadalaw la gaadan